محكمتها waxaa weeyaga sharciiga daciifiyay wadanka iyaga daciif maanta u dambeysay maxamed abiib waxa soo deysay maxkamada sare maxkamada sare ha soo deeyso laakiin kulmiye cid ay xiraan way xiraan maxkamad ma geeyaan jeelka iskaga hayaan sharciiga wadanka iyaga jabiyo number 1 number 2 mandate ma hayaan hadda waxay leeyihiin 5 sano soo noqonayna hanu loogu daro 5 sano qabanay hanu eelo qodan daaman biyo sameeyeen laakiin waxa kulmiye u socda waa MOU MOU wax ka baxsan ma hayaan mana keenin waxa ciifa sharciga ku tumatay ma garatay marka mushkiladda taala waxay tahay qoloyinka kulmiye yar ana hadaan kulmiye taageeri laha waxa weeyaan waan iska aamusi lahaa runtii dadka inay iska aamusaan baa loo qaatay isla xasan iyo maxamuud hadda markay doonayeen xasan waha waayo qofka ugu badan Soomaaliland ee mushahar qaato ee private ka qaato waa $200 $300 iyo cost of living isma laha adduunka inflation baa ka jira yes MOU the opportunity way keenisa waynu ognahay taas yes laakiin waxa weeyaan kulmiye xitaa haddaad eegtid manifestadooda wax u qoray waayeen manifesto waa xaqiiqda marka loo hadlo ma garanaysaa taageerayaashoodana waad aragtay markaad u sheegtid halkay ka liitaan way kugu soo boodayaan qaarkood oo waxa weeyaan wax factis ah meesha ma soo dhigi karaan ma garanaysaa waa tan habeenkii dhaweyd idiin sheegayaan lahaa war ku noqda channel google gareeya warkay soo saartay shareiski way iibinaysaa ceelasha batroolka ee Soomaaliland kulmiyana maxay noo sheegaan maba okay chaaska hadaba u banaan Soomaaliland maxay salaasiyo ama hadii kale ururka rajo Cabdullaahi Dahab labadan xisbi muxuu ahaa wadani iyo kulmiye negotiation intay la galaan Cabdullaahi Dahab laga dhigo candidate oo wadankani wuxuu u baahan yahay stage-ka uu taagan yahay inantii laga qaado stage kale la gaarsiiyo marka anigu waxaan oran lahaa waxba yaan lays xaqxageenin oo qoladan wadani iyaga naftooda waxa weeyaan waxay kaga dhagan tahay uun aqalka weyn aynu galno ajandahoodu waxa weeyaan qoladan meesha aan ka saarno aqalka weyn aynu galno eeg problemka meesha taagan waxay tahay beesha dhexe ee Isaaq ee anigu ka dhashay yaa waxay ka fahmeen khalad dowladnimada qaarkood dowladnimadii bay khalad ka sidee uga fahmeen waa qaarkood all of them dhigtay dowladnimada wax ugu noolaado contract lagu helo agaasimo lagu noqdo wasiir lagu noqdo lagaga shaqeeyo yaa xaqiiqdan idiin sheeg war dhageysanay wax xaqiiqdan ku sheegayaa problemka halku ka taagan yahay waa halkaas ay raan shaqsaaxay ina raayiga muuqna ma faahfaahin sanan iyo moodka galo dhageysan waxaan ku leeyahay tan su'aal hadaad qabtay weydii problemkan haystaa waxa weeyaan dowladnimadii baa khaldan laga fahmay dowladnimada ma aha meel loo soo shaqo taga ma aha dowladnimadu waxa weeyaan dadka inaad surface u sameysid billa caleeg dib isku xisaabtanka ay ku duntay waxay ku shaqaysay oo tan That is the problem meesha shart ay ku qorantay halkay ka taagan tahay waa in dadka loo shaqeeyaa ee ma aha in dadka laga shaqeeyo qoloyinka waa ku jira ee hadda ka tagay kulmiye all of them waxay doonayaan inay ka shaqeeystaan wadanka ma doonayaan inay wadanka u shaqeeyaan waa wada corrupt waan isku raacsanahay taas ma dafiri kirt marka waxaa la doonayaa wadankani adeer gacanta waxba kuuguma jiraan communication waxba kuuguma jiro muxuu ahaa garsoorkii gacanta kuuguma jiro banking finance gacanta kuuguma jiro telecommunication gacanta kuuguma jiro education gacanta kuuguma jiro waxaad ka hadlaysaa maxay tahay marka yaad wax u sheegaysaa maxaad ka hadlaysaa what you talking about maxaad ka hadlaysaa lacagtaadi Djibouti baa la geeyaa Ismaaciil Cumar Geella ku shaqeysta diyaaradda Djibouti baa maalin walba timaado maxaad noo sheegaysaan kulmiye iyo wadani problemkan ma solve garayn kartaan waa maya Bank of Somaliland waad fadhiisiseen waxaad ka dhigteen bangi fadhiyo 80% transitionka lacagta saad bay ku baxdaa arrinka ma solve garayn kartaa waa maya dhaqaalahaad marka ka hadlaysaa marka muxuu yahay waxyaabihii basic haddaad solve garayn kartaa marka anigu waxaan oran lahaa aan soo gaabiyo su'aal haddaad qabtaana iweydiiyaha igu soo dhexdhicina qoladiina waxa weeyaan beesha dhexe dadka ku soo boodo ma garanaysaa runtaan aniga runta hadda idin dhibiso you can go anywhere you want marka waxa weeyaan adeer problemku waa idinka beesha dhexe isaaqeen ka dhashay problemku waa idinka kala saara oo hagaajiya cadaalad baa dadka deeqda cadaalad la imaada sharciga kama saaraysa jeusal waa soo gabay jeusal
ma reer number uu ku eedeyn karna shakhsiyaad ma khaldami kara laakiin reer number karna way khaldayeen sabab no aniga waxaan ku yiri malaalo waxaan ku yiri nad kumaan oran beesha dhaxo dhan kumaan oran waxaan ku yiri reeraha qaar kood waxay isku haystaan waxaad ku yiri beesha dhaxay saaq dawladda khaldami ka fahmay saasatri yes wa beesha aan gadashay waxay isku haystaan inay sharci malaalow runtaan isku sheegno buur baa la galay jabhad baa la sameeyay maalin dhaweyd arabka oo reeraan ugu jeclaa reeraha isaaq ay yihiin watay meesha xagay ahayd bal gubadle ay qaar galayeen how many times ba sharciga aad jabinaysaa how many times adeer waddankani sharci buu adduunku ku shaqeeyaa sharciga haddaad madaxa ku qaadatid dee waddankaagu ma dhisnaanayo doorashada hadda soo socotaanawarlistantumi listen to me adeer abururin marka runta lagu anaga runtaan ku sheegaynaa mushkiladeedan haysata waxay tahay waagi hore runtaan isku sheegaynaa maada maada heerka buurta wali magacow dad kale dusha saari maan ku rinayo aniga adeer hal reer on magacaabaya ma jiro problemka waxaa weeyaan sharciga u hoggaansama electionkan markuu dhacana fair and square qofkii laga badiyo ha u hoggaansamo risaalkana ha qaato ha lagu daba faylo ninka meesha qabsado kale waxaa weeyaan wax hagaajiya u cidna ha loo food gareeyo waan ka baxay qofki su-aal raba ha weydiiyaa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 
xisbiyadina waa kuwa roodeen xisbiga mucaaradka wadani ayaa laga wada galay wareeg soo warku sheegaya laakiin ma jiro wax boolasho laga hadlaya maxaa khaldan haye warmeedu dadad kuwa qaangaaro dimuqraadiyad bay ku codayna waa ka cunayo ka cudo ka cuno ka cuday bay maraysa imika waqti xasaasi ah lagu jira waxa weeye wad arkaysaa dadku waxa weeye dad dhilmay qormay qof walba jihadiisa xorta ah iyo faa'iidooyinka dimuqraadiyaddu leedahayba miyimo markuu sanduuqa dul istaago waxa weeye lambarkiisa iyo cidda u codayna iyo calaamadinaya oo ku ridaya mogti dadkuna dee waa dad qaangaar ah oo waqtigaa adag ay soo mareen iyo cidda halkaa ka sii qaadaysa kubadda dooranaysa ciddii ku soo baxda amba wadani amba u cid amba kulmiya ciddaasna waddanka hagaysa ciddii ka hor timaadana waxa weeye dhakada laga dharbaaxaya waa sharciga waddanka u yaala dadkuna waa u diyaar shaqadoodiina way socotaa insha allah si habsami leh oo qurux badan bay u dhici doontaa laakiin niyow dadkii meeshii maqaaxiba iska noqoto waa maqaaxiyada hawada ka furan ee bilaashaxa karaatoon baa iska soo gelaysa qofbaa wuxuu odhanaya anu reer sheekh saxaaq baan ahay reerkaygaa waxaa sameeyey war waxaasi waa dayuusnimo wey imkiy anaada iska hadlaya qofka tusaalan usoo qaadanaya dadka fikir kaa aaminsan isaguba dad buu ka hadlaya moogti adigoo shaksiyoshaaigsuaxiransadigeen ummaddan oo sheekh shariif le waxa weye afka ku taagaya maahe magacoodaaaaaa aanu dadka nooca u hadlayaan ayaan jeedaa iminka wuxuu ka dhigayay inay reer sheekh saxaaq sameeyeen oo waxa weeye inwaa wixii in ma garanaysa la yaro taabtayada laftirkeeda mogilin qof bini aadan oo ilaahay karaameeyey baa waxaa yidhe marka horta waxa weeye waxaasi waa in laga waantoobo waa qalad waxayna qalad ku tahay inanka yara dhalinyarta ee madax lagaga istaagay reer sheekh saxaaq kagama istaagay rag baa kaga istaagay xisbi iyo mabaadi iyo rag waxu raba walaa garxajis baan la odhan karin walaa reer sheekh saxaaq baan la odhan karin waayo waxa weeye dacida halkaa ku tashatay oo tiri waxaa halasay oo isku raacday ma jirin raggii waxaa sameeyey iyo ciddii ay u sameeyeen ee ku taageersanayd baana waajibkeeda iyo xaqeega dhakada ka saaray annaga haddaan reer sheekh saxaaq nahay dushana looga saari maayo inan yarbay intay iska soo dhex xuleen oo meydadkoogii ay ka leexdeen madaxa kaga istaageen oo gabooyaan walaa garxajis baan loo qabsan karin walaa waxaan loo qabsan karin waxa weeye reer sheekh saxaaq cidda loo qabsanaya waxa weye xisbiga wadani xisbigaasaa waxa weye inamada buurt saaro kaga istaagay xisbigaana cid walba way ku jirtee waa xisbi qaran keenaya taladiisa iyo codka ku helaya isagay u taallaaya waxa weye wuxuu ku taa markaan ka gudbo horta niyow isbarbar dhinac ka raran baa meesha ka socda anigu waxaan sheegayaa anigoon cidna isbarbar dhigin
حزبيه كلميه تاريخي سو غابن او ان كسو كوبايو يي وху قبتي halkan waxa laga sheegay 2019kii doorashadu inay dib loo dhigay warde doorashada hadii dib loo dhigay waxa loogu dhigay sabab iyo wax la isku raacsan yahay heshiis laga aha sharciina loo eegayo lambe taasana sabab laakiin xisbiga kulmiye markaan imaado anigu dad xisbiyadan yaryar xisbigan taageera ah xisbiyada yaryar aan isbarbar dhigin xisbiga kulmiye waa xisbiga cadaaya wadanka in badan soo hayay meel dheer laga keenay tusaale ahaan allah barakee madaxweyni madaxweynaha ku horeeyay madaxweyne siinayo jaad wadanka wuxuu soo qabtayna duruufo badan oo wadanka kala soo dabaashay waqtigii kursiga ku fadhiyay waxyaabaha tusaale ahaan ku xuqi kara ee anba aan ka xusi karo waxaa ka mid ah halgankii marka laga yimaado isku day waqtiga aragtidiisa xukuumadihii hore iyo maxay ahayd dhallaanka maanta joogaaba ay u arkaan wax qalada inuu ahaayo waxaa wada hadalkii somalilandiga oo xisbigaas uu kaday waxa weeye qolihii markaa waqtigaa joog waxyaabaha uu dhiiraday ee uu ku soo samray waxaa ka mid ahaa inuu ugu sabro oo kulamadii jabuuti ka dhacayay tiyo soomaaliya ay dhex joogto la dhex fadhiisiiyo salaadiinta dabadood amba gadaashooda waxaweye dadka shacabka war maxaa dhacay madaxweynaheedii waxa la dhex fadhiisiy waxa weeye xagga u dambaysa amba meel aan munaasib ku ahayn waxa waxaasoo dhan loo marayay waddan cunaqabatayn ku jira oo ma garanaysaayo go'doon siyaasadeed la geliyey amba shirarkii carda go'aamadii ka soo baxay ha noqoto amba aragtiyii leexsanaa ee wadanka lagula dagaalamaya ha noqotee looga saari lahaa iyo iskuday siyaasadeed oo waxa weeye waqtigaa la qaatay qarankuna ugu jira ha la qalluuciyo markii dambe oo xukuumadda laftarkeegii ha layska casiro oo fursado badan ha ka faa'idaystaan laakiin midhihiisii waxay noqdeen wax ku daya oo natiijadeediina aynu aragnay maantana wax aqoono inugu laabanay aanay jirin walowi xisbiga wadani weli kusii dhiiran yahay waxaas waxa weeye aynu ka gaadhnay natiijada kama dambaysta ee aan ah wax inoogu laaban inaanu taa beddelkeeda xukuumadda maanta oo waxyaabo badan iyada laftarkeegu nagala soo dabaalatay hadday noqoto coronaviruskii dagaaladii geopolitica halka ahaye heshiisyadii saddex geesoodka ahaye geeska afrika ka hana qaaday waqtigii farmaajo haday noqoto ethiopia eritrea iyo soomaaliya dagaaladii u dambeeyey ee shaarasha kale loo soo geliyo waxa weeye kor u qaadista qaranimada mabaadi'deeda ilaaya ay la gaadhay in wasiiradii arrimaha gudaha iyo dadkii wadahadalka ka dhex waday laascaanood in saraakiishii lagu aglaayo waxaasoo dhanba waxa weeye dhiiranaan iyo waxa weeye cabsi aanan maanta uga qabin qarankana inuu hana qaado haddii uu talada xisbiga kulmiye gacantiisa uu kusii jiro taas waxay noo caddaynaysaa in waxa weeye laxajeclada iyo ma garanaysaayey diyaargarowga ummaddan jahayntoodu ay ka dhabtaa waqtiguu mucaaradka ahaa haddii ay naga kulmiye hal maalin sidoo xataa laga qaldan yahay oo mudaharaadadii loo diiyay oo waqtigaa xirsi cali xaaji xasan oo aan ka xusi karo inuu ma garanaysaayey gawaandhakada ka jaray ilan waxa weeye mar walba disaster saydhka isagaa fadhiyey oo waxa weeye qof walbade camaladiisa waa la sheegaya maantana xisbiga wadani ku jiro oo ah dee aynu taariikhiista garanno waqti baskiga luminaynba xisbiga kulmiya wuxuu ahaa xisbi mar walba u taagnaa dejinta dadweynaha iyo u sheegista waxay dantoodu ku jirto iyo in qarankan la ilaaliyo oo uu ku jiri karo kusii joogi karo qarankan laxajeclo la muujiyo taageeradiisuna ay ku xidhan tahay qarankana la ilaaliyo waayo tusaalaha ummadda isaga wa oo waxaanu xisbiga wadani ka laana mucaaradnimadu ma aha in ma garanaysaayey wadanka lagu dhiirigeliyo oo lagu dhiirado oo laysoo garab taago lasawiro kuwii shalay toole ciidanka laynayay kuwii shalay toole qaranka caayayay kuwii shalay toole madaxda qaranka caayay gudoomiyaha maxay ahayday golaha wakiilada waa saxara lagu tay shirkii ka dhacay london waynu ogeyn oo in suuliya la geeyay u baahan yahi baa la yidhi cabdiraxmaan raggiisaa lahaa waa la qoslayo waa garab taagay waa nagu raggaas dee waxyaabo kaleo ay soo galeen iyo godad kaleo ay qaranka usoo galeen oo usoo dhex fadhiisteen waynu u taagnayn reer ma matalaan waxay matalaan xisbiga kulmiya cid walba ay ka tahay xamiid xaashiyo shalay toole lahaa waxa weeye cabdiraxmaan soomaaliya ku iyo ma garanaysaayey galaal oo lahaa raxmaan shalay tole soomaaliya ku galaal anugu waxaa ka mid ahaa galaal nimankii ka mamnuucay waxa weeye twitterka in lagu dhex raacay irbaaxadii ku dhacday hadalkii uu ka dhex yidhi twitter spacka xisbiga kulmiya xisbiga wadani halkanay soo fadhiisan jireen waxay odhan jireen annagu sidanaanu dadka u hor imanaynaa oo aanu ugu hor hadlay inay qaranka caayaan ciidamada caayaan inay qaranimada somalilan ku tilmaamaan wax aan hana qaadin jirdow jirdow anugu ma hayno meelay ku caayeen
anigu baan space ku nagu baadeen bayno yimi nikla raado galaal walo u imaata inkastoo bala uu aad ugu yiriyay laakiin meel ay ku caay laga si kal wada qodhigo wuxuu ka hadlay arimihii aqoonsiga caafimaadka maanta waxaan arkay xukuumay atoosh wariyihii oo tirnayo waxa weeye Cabdiraxmaan sawirkiisii inta soo dul saaray leh waaye ashan iyo afartan cisha ii haray marka dee bahala galeen buuxigii wadani noqday waa xisbi qaran dadka reer Soomaaliland oo dhan buu ka kooban yahay cid gaari ma leh lug wada jira aniga maanta suldaankayga guudaaba taageerayaba allah barakeeyo xurmad la barakaanay suldaan xasan oo aan aad u ixtiraamo aadna aan u jeclahayo suldaankaygii qaaliga ahaa laakiin taa macnaheegu ma aha say anu taageeri waana bisaylka dimuqraadiyadda ay suldaanku waa shaqsi waa taageer qudbadaha salaadiinta waqtiga jooga marka u fiirsatid badanka waxay ka sheekeeyaan in ay ka mid yihiin oo xarka isku xidhay ay leeyihiin sidii ay xukuumaddan birta uga asli lahaayeen xorna way u leeyihiin laakiin taa beddelkeeda xukuumadda kulmiyeed wax ee weliba khaasatan maxay ahayday muuse biix waxay baabiisay siyaasaddii ku dhisnayd waa soo koobaya siyaasadii ku dhisnayd culimada siyaasadii ku dhisnayd maxay ahayday salaadiinta madaxtooyada iska gelaysa go-aanka lala bixinayo lala yeelanayo suldaamadan waxay isku wada seegeen madaxweyne sidan yeel waxaa jooga qaranka oo maanta gacanta ku haya madaxweyne talada iyo go-aanka uu isaga ka go-o cid kale aanu ka go-o hambaha lagu dhinta hambaha lagu noolaa maanata qarankana uu ku hana qaaday wax kastoo af soomaali ku hadlaana maanta ay ka canacsay taa beddelkeeda xisbiga wadani haddii uu waxaan odhan karaa waxaa soo noolaanaya taladii qarnuunayd dowladii dowladda ka hoos dhisnayd oo dowlad kaloo dheeraado ictisaami ay la socoto maanta salaadiintiina ku dhex jirta waxa weeye maxay ahayda ganacsatadiina ku dhex jirta xildhibaanadiina ku dhex jirta ciidankiina ku dhex jirta waxa weeye iskuna diyaarinaysa inqilaab siyaasiya oo balaa markay sidaa u hadlayaan waayo salaadiinta awalkii horeba dowlad ka hoos dhisan bay ahaayeeno insuuransiga iyo waxa weeye maxay ahayday qaabka loo bixiyo magaha awoodda koowaad iyo nabadgeliyada wadahadalada shaqaaqo dee gacanta ugu ballaaran ka geysa maanta waxaa soo raaca niman ka soo horjeeda in waddankan ay ka hana qaado insuuransiga ee caalamka horumaray gaadhay oo ah garanaysaayo qofka gaadhigiisa iyo qalabkiisa casriga ah ee soo gelinaya waddanka haddii warshado noqoto haddii ay wax kale noqoto uu ku helo qaab sistama oo haddii qalabkaasi uu burburo amba gaadhi waxa weeye berbere kasoo dhaqaaqayo mashiin $600,000 uu saaran yahay haddii uu maanta rogma meel alaaliyo meel insuransi looga doonaya ma jirto waxyaabaha horumarka hortaaga waa nimanka ku bixinaya hadday ictisaam yihiin iyo hadday bangiyo waddanka curaar ku haysta yihiinba in aanay ka kana qaadin sistamka noocaas dhammaantood waxay isku urursadeen xisbiga waddani waxayna ka soo horjeedaan in ma garanaysaayey ummaddan laga furfuro 5 sano soo socda xukuumadda kulmiye waxaa ka go-an in ma garanaysaayey waxyaabaha noocaasa ay ka takhallusto waddankana ay ka samayso system caalamka la jaan qaadaya ummada jaarka koruqaadaya ganacsiga koruqaadaya waxa weeye ciidanki iyo qalabayntiisa iyo bangiyada intaasaan kaga baxay kadib baan rujinaya qaranka iyo ummadaba ugu waxaad samaysaan niyo inoo koobkooba si dadka hore wada gaarno markaasa haduu qofta hoyn ula hadlo dee wixii magaalas ma gaari karo dadkan waxay doonaan wada hadlaan dad badani markaa inoo kooba 3 minute 4 minute haddii qofku raagodo waanan qabsa 3 minute wax ka badan waayaro mushkiladood niyow waxaan ku hadlaynay dowladda xisbiyadu de kolley waa kalaa boolosiyo waa kalaa waxna way qoreeno wax wanaagsan baabay qoreene laakiin dee kama hadlaanba inta badan sababtiga waa waanu garamayno laakiin dee kolley baa hadda hawshii meel fiican bay maraysaayo hawlihii ololuhu meel wanaagsan bay wax marayaano qof kastabaalkiisa wax ka wadaa inkastoo la gaarin ba kambeynkii haddana wadaarkiisa cabdiraxmaan iyo ninkii maxamuud xaashi cabdi dee waxay u kala bixinayeen galbeed iyo bari hawlo waaweyn bay wadaan xisbiga ururka rajo rajada shacabka isaga laftigiisa hawlihiisa ma yara oo ilaa meelahaas u maraya laakiin dee kambeynkii wali lama gaadin laakiin yow sideedaba boolisi maxaa diiday in laga hadlo inta badan waxaa jira qolooyinkan kala taageersan labada xisbi in marka challenge gareysid inay ama ka caraan meesha ama si marka maxaa dhacay aanay u keeni karin inay qaybta waxbarashada kala keenaan dadna waxbarashada laga hadlo caafimaadka biyaha arrimaha dabeeda wixii kale wixii qoran bade maa 6 meelo bay qoreen labada qoloba marka maxay arrimaha uga hadli waayen marka xasan barsena xasano warwadi salaami maaa marka iga xuma aniga danay hadla qabsami waay mid jooxa ka saacaba ma garanaye
بسم الله وأنا صراحة يو ملارو أنا ما ذا كوس عضو نهارتا تبدأ واحد ما كورة على السنة هيو سيف عم بوه هذا هنتي ويقف ليش التاجر يحسب التاجر يو كرسون جاي ينو دفاع أو أما فانو أما فاني أما أمانو سكن طالع وأنا إنه جو كتر يوية قف كلا كسر جدنا إنه السلكة والشجع إنه وكنت راما في عن وقفك على كاسور تشيدا اما حسبي هذا حتى غير اما ورضا هلا صعدوا بدون حتى غير اذا كنت رسلني بمدو اذا كنت عارف حنو جوغنا حوي الى بدقنا ميسان كسارنا والمحاي نو جيرا وشدان ددكن مخا فايده او جيرا حسبغان محافظ كان سي جوغو مخا فايده نو جيرا كون معارض كان متقاده دوني ان بدلان المحاي يغنا انو قبان كران حتى سامي marka oo iyaga maxan ku kaga dooreynaa taqoonimka joogan ee kaga fiican tahay in horta miisaaniyada la saara fiican daaru kulmiye ee wax badan uu qabtay kulmiye ee runtii oo de challenge badan uu jiray oo de taana lama dafiri karo ee nataqaana ee ma xisb walba markuu wadanka qabto iyo madaxweyne walba markuu yimaado ee de horta challenge baa ka horimaaya ee dibaatooyinka ka hor imanaya iyo marxaladaha kala duwan ee kala culus iyo moqtaan marka xilliga muusa jagoorta wax badan baa wadanka soo maray dibaatooyin badan oo waaweyn oo kamid ah covid kiba kamida abaara jiray wadagta in kasta inta bariyaan ka la odanahay marka horta waxyaalaha aan lagu tixgeliyo lagu ixtiraamo weeyo qofka bini'aadamka waa waxa uu khaladaad uu sameeyay laakiin waxa la wadaajiyo runtii marka laga hadlo kulmiya 14 ka sano wax badan buu wadanka u qabtay wax badanna ma taqaanaad siyaasadda ka xumaatay oo qarinay xisb perfect ana ma jirayo adinka wadan uu bedelo ama uu bedelo anigu waxaan u maleynayaa ee kulli wax laga yaabo waxyaalaha badan oo meelaha ugu issues-ka inay kamera fiicnaadaan laakiin boqol kama filana in horta wadanka ka dhigaal ma taqaanaa complete ma taqaanaa waxa dadku dhiirigelinayaan oo wadan isku ma taqaanaa dadkiisi ee israac way dadka aad u kala fogaadeen doorashadii hore hanaf badan iyo dhibaato badan bay keentay waan ognahay tan imika sida uu muuqato hawl bay la dhibaatadeedu wadatay shirkadeed ilaahay ay qabtay marka hadhow xisbiga yimaaday madaxweynaha yimaaday horta dadka soo ururiya ayaa u taala oo hawl weyn weeye taasi dadku ka sii kala qaybsamayaan imika talabaadna waxa weeye wadanka dhaqaalahan litee imika u galay oo wax badan aanu khalad ku lahayn kulmiye waxna u khalad ku leeyahay wax asaga awood iska baxsan ma jirtaa sheegay walaadimka ee qotsoor kale ee inta sagal saaray walaadimka soo noqonaysay ugu baraga ka jirta ee eedda la kala ma saar kara abaarihii dhacay koofka keedan isagu waxa wadiisa ka baxsan ma taqaan oo caalam kale kala sameeyay way marka dhawrta baashan saa u qiimeeyna way oo yaana xamaasad ina qaadin yaana ma taqaan meel walba la gelin baashan u taa soo oran laha maloolo hadaan u soo noqdo ma taqaan allahumma salli ala muhammad hadaan u soo noqdo marka yaa maxaa ku qiimeyna kulmi marka in adan horta Soomaaliland number 1 waxa xisbiga iyo madaxweynaha marka wadanka ka tariya marka xilliga soo dhamaado waa lagu qiimeeyo ixtiraaf number 1 priority wadanka uu yaalo waxa weeye ixtiraaf caawo qofta fariga inuu ixtiraafka kulmi ku fashilmay waa halkan jooga anigu badan inuu jiro balan iyo taageerada ka hadlay arag ma jiro jirta wakaas uu taageeraa maxamud uu baxay rag badan ma jiro oo taageeraan tahay sheegay guushu ka kan ixtiraafki bal hay sheegay ay u qanciyeen aniga la caawo kulmiyo noqonaya masra karaan 14 sano waxa weeye waxyaalaha lagu dhaliilayo dhan maanta iyagu wax lay ka carayaan iminka ay ku soo celiyaan ma taqaana ilayeen wadani wuxuu keenayaa tusaale kale wada hadal inuu furo dawa hadal idinka waa furay be idinka waa furay marka isagu ma taqaana ilaa meesha fuulo oo awood yeesho ama cud ama wadan xisbiga cusub meesha imaata dambarkaas uu buu daba taqiimeenaya wixii aad ka ribteen tarafka uu ka hadlayo markaasoo ama ku adkaysanayo inuu wada hadal si wado markaasoo ama halka ku aftalay oranaya walba khaladaad loo galay imi kana waxa way saasanka ka hadlay marka idinkiba marka waxyaalaha ku eedeynaysan isma ogidin imi wadana aan tirato marka la akhristay ma taqaanaa campaign-kiisi falaqeyna dhowr wiil ka hor maalo waxa lagu haystay wada hadalada uu bilaabaya oo wadanka god madow uu ku riday oo wada hadal adiga bilaabayna adigu mas-uuliyadaadi responsibility la adiga dhibaatada keenay horta madib adigu ma taqaan wax adigu isu eegti dhibaato way ba halka laga haysataa marka anigu waxaan leeyahay maloolo 14 ka sano anigu wax lagu qiimeynayaa xisbiga kulmiye wax kala dhin iska daa traafka
سومالي لان صدن ايه افر سنة بلا اعتراف تاه حقوق اللي تقع اعتراف سومالي لان مالك اللو دي من هالكو مري اعتراف سومالي لان والو اوغا مالك حكم قفصة دا كلمي افر تنوصل اكور والو اوغا مالو مالك ها تاسا هورتا انو ان امالينا ينا نقود دوت دوت اما ما تقالا كاردين كدقو كليو كل ايه تقونا مالك صوب التقال وعارتكو انو تكو ريريان او ايه تحقنا وقوليهين انو تاس ايه اركا تن وحكرسوها دي اذينتا حسب دانو مالالو وحوية موادين الصومال لانا استيك هولر كوي ودولو دي هورا لسو الشقي وبرلمان كسو الشقي ما انتنا لقو ايه دي مقدوش يلا الشقي ايو الصومالوين بيدونا ايه انو مقران ايه دوحكو قيمين ايه القاعة وحلق لها يلا عيتامل ايه وحاس عايدو مفعنا وارون وقرر عصنا لكن دا عايدو حكوحن هذا لده هوسس كوكو ديه ايه إذا أنت معك حب الدنيا أوليبة أما لها هذا هو قفك توسع عيابة أنت مركا أنت والدنيا لغو إذا هنا يمتق على يلي سومالي لص هذا يدك كان على يلي سومالي لص هذا يدك شلت حك كان دفاع ما جوين كوين كاي حبنا كاي أنا هين كم كذا بس كبد المركا هي واي أنا مو فاهم هيدا واحد فاهمي حوية هدي سومالي أنت تقوح ولغو كل فجانية ما فهمتي قال دكتور بدنا والله قف كل قام صار في عمبا ويقف دنا ودنا يا ودك شقق صوق أبتي شخص دنا هذا شقق دنا هاي أول سومنلاند رأينا لوجود هذا أول مسؤول أو حماية شرف أبا حقه له إن لوجود هذا سومالي بات سومالي الله شقين الصيام سومالوين بات هيو سلامات هاي أنا تعرف ما أركان لكن حصلوا هذا دولة كتير حصلوا قف مركو كورا نيو een aqoonsi ma helimayn ee arimahan ay u dhaqaaleen u galay Soomaaliya in saaru uu aaminsan yahay marka hadayn qofkii ku eedeyo taa wuxuu sheegay wayan magtaxaasir oo maxaad kale aan raaxay waxay kula qof ma hadlayaa waxaas yes لكن kama dhigay sadda inuu yahay qofkani Soomaali Soomaaliyeen inuu la socdo iyo inuu chaachus yahay iyo inuu laba jiray ila saas uu weeyay haddii qofku Soomaalaan wada wax weeyo Soomaaliyeen laga hadlo dadku inay Sweden waa arin muhiim ah waayo Cabsha Khalifa Axmedaha gudoomiye rais baarlamaanka wuxuu yiraahdaa wax ma aaminsanayn waxa diiday mid maanta dawladda ka tirsan oo aaminsanayn waxaan jeegis marka qofku uu weeyay kara Xasan qasno bidii aad male ay wuxuu eeg dambay laakiin waxa ka hadlay eeg siyaasadu ما أنت مصدق يا هادو أنت وخلد سياسة وخلد وأنا خلد سياسة بدل ما خلد ماي أو سياسة على جهل ليه الشخص اللي ما دي سيو لكن وحرم السن يا يد ودين سمالنا ركز وحرم ما يجلسوا لكن خوف ابن آدم وهو سياسة مقت مرة ولا عقب بدل ما يحبك خلد مرة وتكون كل سنة بركة ما أنت مصدق الدجال كأو قلها هذا اللي هذا وقام بوتشو بيسق لفت سق فق الشام سمالنا وينه وحدون يسوم أك توقف ويا ترى عدينه هاي madaxweynaha kala ma wada filagaateenisa igna taayid weeye siyaasad xumo halka inay geysay uu khaldamay qofku bilaaada taa ku aaday ku qabso laakin ila justification siyaasad taayid waxa weeye heerka inta taa ka sii gubtay taayid wiiba Soomaaliland ma aha Soomaaliween budoonaya ila hadda taa Soomaaliween budoonaya macnaheedu waxa ka dhigta qofka Soomaaliland ma aamisa qadiyada Soomaaliland ma aamisa ka dhigta halka ka dhigta balad ku dhiyo maloolo ma hasro riyaalatiga dowladda la sheegayo dowday xisbidan iyo dadan mugu adeen karo waxaan ogeyn moqti laakiin waxa la ognaa shakhsiyaad dowladu ku jira iyo shakhsiyaad xisbiga ku jira in de shaki hadalo shaki keenaya inay ka imanayaan asina waxaan Cabdisaaq Khalifa oo kale imka ee Cabdisaaq waxa wadada maray waxa dadkiisii raacay ee waxa sawo kale waa exceptional circumstances maana waa xaalad gaar ah waa isugu meesho kasoo jeeday aya dibaato ka dhacday dibaato choice uu qaatay waa isaga u taalaatay waxa weeye isagu ma khasbi karno in qof lama caburin kare diinta islaamka qof ugu khasbi karo wax kale iska daayay haddii isagu qadiid Soomaaliland uu ka tanaasulay isaga u taala laakiin lama barbardhigi karo qof waxa weeye gobolada dibaato ka dhicin kasoo jeedin oo gobolada kale caadiga ah ka soo jeeda oo maamul haya oo jagooyinka doonaha ka haya maamulka waxa jeeda booska doonaha noqotay luguma aadan karo Soomaaliland Soomaaliya la jirta anigu taa xaqad qalad baan arkaa aanay ahayn adeenkan adiga laftada dambiila
هذيك اللفتة على دبيلا محد بين من وهابا نسوي شغلة ما لهم صرنا تانك هذا النادي هيك وحيال لكم كفت ما يشروا وحيال لكم ما كفتوا ما لهم لكم ما كفتوا حسروا حسروا example I give you example let me give you حسروا I give you example هذا example خلاص أنا أقول مخالة إذا لفت الدبابة ما إنا الدبابة مدوراية لكن أقول مخالة وحيان شري وشري يعني ما هذا بده هذا لا عمر هذا لا عمر مرضى بيلهم نقضي والشركة دنا عسقة طال خلطان يجي مع القش وحسقة دولت دي بس كل عين قدوميها بري أحس فيها يتعاقري ومدحونا هذا طبعا تنسى أساس الشقة دي لوجو فارقري he's gone وتجي لا أتوقع كي علي بلا أدو هاي يجابو كي علي هاي أدو كي علي أدو مقدش وتجي مقدش وتجي مقدش وشوي وهاز مقدش وفري شري مدحونا سوماليا على مشارك لكن مركو السرقة هاي وضع هذا لكن السعوديين أياد هذا وحرس ما بشيء غيره إلى لوكال مان لمس ياسينا ومركا دولة كم إذا هاد دولة دي حسن شيخ بلغار كان ومركا أي كود هالين يقو ده إلى وضع هذا الك جران أو وضع هذا الكنا يد استاران تبع ترى وضع هذا الكاس يقول تيجي المدحويني مركا هو ده كتشوي زي ورك شيء يعني تبع ترى ساس وضع هالكو بلا وطلع على ورا مين بين مقام كلك أنا قاعد كتشوي بس عارمان حسن شيخ بين مقام بين مقام كلك أنا قاعد كتشوي بين مقام مركا لكن مركا وضع هالكو سعر سما إذا سمعتها إذا سمعتها ده ما يمارس بيكوز وضع هذا الخمود الفرنكور كور ويكلو دونتا اسمه قبل ايه وضع هذا الخمود الفرنكور هذي اللغة هي عدين نمان انه لا كل مهورة تصوى خيامة قرنبا عدين تمان ده حرس ما ده دواء عدين تماغي شونك بدا كلا دواء رنطة ما ايه عود ما هذا رجل سوغول لا يستغل يونيك الرادو قوضح بره وضع هذا الخوان ده لبلو نسخ قرشودين وكل لبلو ري هبل يهبل بيها ما ادري ايش عودك وراده امك عودك انا عودك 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 انا هلاع اوردي عودك انا هلاع اوردي ما هلاع هيك هلاع لا لا قول قول لا ما ادري ايش حصل عيسى حكى على عشان يجيك الرب قوله بره والله ما ادري ايش طيب والله ملولو يا رجل ما قبل انا ما ادري ايش ما أقلق السؤال وان مقلة لكن أنا ما أفهم السنة يتي أنا عدائما دوني أنا هذا خصوص دري هذا خصوص دري هذا عمدي خصوص دري بروف أنت لكن متى كلا حنا جاب حياة إنه توبك يجوا يتكلم لحسه وحنا جاب حياة وراد دقيستا and نيو هو هذا اللي نقد داعي كل مية إذا ما أنت الله لقى علوس ودي بمرك دور الشد صور ده هاي يا نو كجف إذا سنتك كنا كلف فوقين أقوايو هذا وحصاره وشقيه وإلى كوانين كلا هو أرجعش السوق لي عدنت ماذا إنك هاي؟ ما أنتي أرمان دعي خلاص يسوع ماله كتر تي لا يكسر صاره إنك هاي محولها بعدك كل كذا هذي ليه دقيلي هبين كواد وطبع ولا قط محولها بأو بربعاند عبد الرحمن بالله يا أرجع يسوع ده كسر أنا أنا أسيم ده بربعاندو هذا سؤال إنه هاي ده إيه بركة بركة وحيلو كفك مسؤول واحد دون ترسك ما هذا إيه كفك مسؤول كمركو سوى الله يو لا تكى كلا شعب كهاي عامدها محد قرن محد مرينسا مرينا إنه بوينتي وحوية إنه وحوية دو اعتراف كل مية موكين أفرجته مثلا على السوقي أنا حاجة قبل حياة ما أنت هذا شن كنص شن سنكر لطارته وحوية حق نقولين لطارته تذكر إنه كم حكومة كرنو ليش وحولك لإيبنيا أنا قلت وقال حق مولية هذو بنصاب وحو سحق وحلال قصاب حرة والله والله ما تقانا والله هم بليانيا ما فات وتس والديمقراطية كم تاعي لأنك نظام كم طورناه لكن ما إذا لطها إله هذا كل أرشي شانس أنا كد شانس أنا صوصت عضا وحي أفرت توصل أنا وقبل وعي صو جابي ده دبي صو جابي ده هذا لا صو جابي بالله إذا لطها وكبح حيوان كبح حيوان هذا لك عارف ميمت وين تاس ملاو تاس تاس أيام قيمينا يا إن وحوي ملاو ألتين تفكون ولا لا إلا نسبيات كلا أوردي كلا واتين للديدي ولا يدي ما نكون كرانا يجا مشان سنة كده كويس طبعا هم بعد ورشات ده بود ودي أجربه صار لما ده كله هم بارتين تفكوا يعني ودان يو يعني هو أرتين تفكوا مو يعني حلك لما أركم ولا لا هذا كان عين كرتانة بدي كان عيا وانا كبح هم هو يو أتبع شو يو أتبع هارو كاري ورنا أنا كسر لو يكسر إني وكسر كده داي بالك ما يو أتبع كاري ورنا أنا كسر يو هني يو بكسر كسر يو هلا يو أتبع تاسينا ده هرتوا بار of life وده دونك بوح ودورتها وده
أنا نيا هرت وح عن فهمي وهاي وح إن سومال وقديقنا إن يونيك هاي الدوكة يدقق كتير وحنا إنه كشة كان النوردمي مال أنا الدوكة إن متر تلاكي وح إلي سيستم إيو يسيلو حلي يسيلو هذا هرت هذا يسيلو حلود إمك ما أنتوا وح لسكيرين يا يان وح ليك شيء يان كان وح ليك شيء وردو إن الدوكة عدوا لبحبوس كشة إن marka xisbiya qararayaan kastaaba waxbuu sheegaa marna haata ama been haata een laakiin tahmeesha waxaan riin maaragtay waxba hayga sheegina adiguna iyo qof xisbiga kalena dhinaca IS difaaciisa iyo programkiisa ayu inagu maadaama aanu dhaqan leenahay dad diin oo muslim leenahay waxa inaga reeban had gudubka weyn ee ama qof xirirtiisa ama deefamligiisa iyo caayida inay taas de naga reebnaato weeyaan iyo insidement ka wixii kicinaya in dadka ay isku dilayaan laakiin ta xisbi waliba uu sheegayaa wuxuu oranayaa kaas oo waxaan sameeyay xamar la socda ama kana xamar la ka qaata hadaan maanta dhan ku jiraa waxba hayga anaa waan ka sheeg ma soconayso inaad aduguna dhinacaaga ka wada laakiin aniga waxa soo tiniyo muhiim imaaha in waxa muhiim yahay dadkeenu waxa ay iloobeen oo aanay calculation kaba ku darsanin safety netki eeg waxa jira wax safety net la ilaa adduunka wadan kastaaba uu leeyahay oo ah maaragtay keerista dadka wadanka ku nool basic life code oo safety netka ay ka mid tahay inaad safe ahaatid oonad inaan aanay jabhado lagu abuurin inaan maaragtay aad safe ahaatid lahaatid basic healthcare system inaad lahaatid maaragtay basic rights kaagu ay eeg taasi kuma xidna in urur iyo body iyo waxa all of us we should have been demanding the basic maaragtay things in transportation soconaya waxaasi kuma xidna xisbi kasto jooga waa in inta provide garayn kara basic maaragtay education taasinaan kuba darsanin ba calculationka oo aan hebel saaro ama ruusaha sii joogo ama cirrahay maada ayun baan u dagaalamaynaa laakiin nothing is gonna change haddu cirrafu sidaasun baad u raadin dhakhtar waayo waxa dhisa oo mandate loo sii daxweynaha maahe waxa maanista in mayorka iyo governorka iyo maaragtay dadka waxa u xil saaran ee tahay inay soo eegaan oo ay la socdiyaan madaxda sare oo maaragtay fundingka u doonaan weligeen kumayn Anderson taa kaalkule in adduunkuna intaasu isku dhaafaa mar when you're able to provide basic needs wadankaagu horu u maraya marka anu waxaan oran lahaa dadka shicibka ahi in ay fahmaan wax weyn ba ka maqan oo madax raadiskan ba ka weyn ayaa runta shicibka Soomaaliland ka maqan oo ah basic rights ahaa ay helaan in caafimaad ay helaan education ay helaan ayaa runtii ka maqan waxay u doodayaan energy-ga waxay ahayd inay horta demand ka galiyaan ay maaragtay in xaafadeeda waxaan u baahanahay clinic si aanan 4 saacadood ugu sii soconin marka aanu taasan soo jeedin lahaa in ilaa ay taasi timaadana it doesn't matter waxaan ka oran in waxaan kaga baxayaa arrinkan in recognition-ka oo runtii in meel xun in dhigay oo waxyaabahaas oo ku xidhan tahay aynaan xaqeenni soo dhac kulmiyana ma aha kan wadanina ma aha waxa successive leadership kiyaanu lahayn ilaa ka soo bilow xiga decisions-ka ay sameeyeen ayaa waxan oo runtii in wadadan in mariyay regardless in 1991 ki ayaynu si khalad u bilownay aan marin wadadii in mana waxaan aanu moodeynaa in maareeyteen hadeenu laba lawyer kareysano in halka la ino that's not how it works ma aha in a walk in the park ma aha halkan there's other things that should have been taken care of before marka in dib la isugu noqdo drawing board ka lagu noqdo ayaa fiican instead of wasting our time and energy in la fadhiisto drawing board ka dib loogu noqdo oo let go the past where are we heading la hadaa yaan wadmaasan garabdan he malolo saaxib aad baan ku salaamayaa niyo caawida aduma igu mudaharaadaysa niyo malolo ku salaam ma qashan malolo suuraxsan ha niyo waxa weeyaan horto ninka